xilimaan markuu ugu horeysay ayaa baarlamaanka afrika u matalaysa soomaaliya dabcan baarlamaanka soomaliya u matalaysa baarlamaanka afrika aan irahdee soomaaliya sanadkan maxay la soo shirtagtay bismillahi raxmaan raxiim aada baad u mahadsan tahay runtii baarlamaanka afrika oo ban african baarlamaant wuxuu sidiisaba uu leeyahay inuu ciyaaro door la talin iyo inuu talo ka geysto siyaasadda guud ahaan ee afrika waxyaabo badanaana looga hadlayaa sanadkan ajandaha inta uu socdo blenarigani gudiyo mawduucyo badanaa laga hadlayaa oo marna loo hadli doono si guud oo blenariga baarlamaanka oo dhan ah marna loo hadli doono si guddi guddi loo hadli doono hadda xildhibaanada gudiye waxay ku jiraan arrimaha dibadda iyo xiriirkeeda guddiga waxbarashada agriculture-ka iyo arrimaha maaliyadda marka xildhibaan weliba annagoo aan si gaar ah haddana aan u wada shaqaynayno haddana guddi weliba ishu gaar ah ayaan wax ka soo jeedin doonaa marka hadday ahaan lahayd arrimaha nabadgelyada inaan contributionkeenna ka geysanno dhinaca nabadaynta qaaradda afrika hadday noqon lahayd dhinaca maxaa idhaahaya human rights-ka iyo cadaaladda waxbarashada waxay ahaataba marka kulley qaybahaasaa laga hadli doonaa ajandooyin badanaana looga hadlayaa ilaa iyo bisha 18-keedii laga gaarayo insha allah waa tahay sida igu maqala waxaa ku jirtaa guddiga xiriirka caalamiga ah u qaabilsan baarlamaanka afrika iyo sidoo kale immigrationka waxyaabaha la xiriira qodobada aad ka doodi doontaan sanadkan waxaa hadda doodii ugu horreysay oo baarlamaanka u yeelinaya ku jirtay cunuqabateyntii laga qaaday waddanka suudaan oo kale tan la saaray waddanka jaad oo maraykanka u saaroo kale waddamada aanan socdaalkoodu usan ku jirin arrimahaasoo kale bal maxaad falaanqeyn naga siin waxaan ku jiraa horta guddiga cooperationka iyo xiriirka arrimaha dibadda iyo conflict resolutionka ama xalinta dhibaatooyinka kan immigrationkana waa guddi kale oo gaar ah sidaa og tahay mar dhow dowladda maraykanka waxay cunaqabateynka ay ka qaadeen waddanka suudaan oo waqti badan ay saarneyd runtii waxaa door libaax leh ka qaatay runtii ban africa xildhibaanadiisa ilaa iyo safaro badan ay washington u tageen oo congresska maraykanka ay la kulmeen ayagoo u ololeynaya in laga qaado cunaqabateynka suudaan ay saarneyd waqti dheer marka soomaaliya ahaan annaga waad ogtahay waxaa jiro annaga laftirkeena waxaana saaran cunuqabateyn dhinaca hubka ah oo waqti badan saarnaa dowladda soomaaliyana haddii aysan ciidan ku filan aysan haysan oo qalabaysan oo waxyaabihii la rabay ciidanka hadday ahaan lahayd dhinaca isgaarsiinta hubka tababarka caafimaadka iyo mushaaraadkooda haddaysan u dhammaynna kama adkaan karaan cid kasta mana sugi karaan ammaanka marka runtii waa meel noo bannaan annaga hadda in aan siyaasadda soomaaliya iyadoo laga duulaayo guud ahaan sida uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo markuu imaadayba uu ballan qaaday uu ka hadlay iyo mudane prime minister xasan cali kheyre ahayd in ciidamada nabad ilaaliyaha soomaaliya oo door weyn runtii ka soo qaatay marxalad uu dalka hadda joogo oo ammaankiisa wax badan ay ka sugeen laakiin in dal weliba waxaa inta badan sugi kara ammaankiisa dadkiisa sugi kara ee dad bannaanka uga imaada ma sugi karaan marka inaan annagana aan u olaolayno sida loo gaari lahaa in cunuqabateynkaasi ee soomaaliya laga qaado hubka dhinaceeda si loo tababaro hub ku filan ay u helaan agabkoodii loo dhammaystiro ciidanka soomaaliya si ay awood buuxda ugu yeeshaan inay sugaan ammaanka guud ahaan soomaaliya hadday ahaan lahayd dhinaca xeebaha oo somali coast guardiska hadday ahaan lahayd militarigooda booliskooda dhinac waliba qofkana ma ka guulaysan karo mana sugi kara ammaanka hadduusan haysan qalab iyo wixii u baahnaa oo ku filan marka arrimahaasi insha allah waxay noqon doontaa waxyaabaha aan primary targetka aan ka dhigan doono oo aan platformkan pan africa aan ka geysan doono siyaasadda soomaaliya ay qabto si mar waliba aan u waafajino siyaasadda madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guud ahaan baarlamaankeenaba insha allah